maanta halkan waxaan ku qabanaynaa shirkin jaraa'id oo aan u dan leenahay inaan ku cadayno inuu bilowday howlgalkii lagaga celinayay bajaajta inay isticmaasho waddada dhexe ee laamiga ah ee weyn ee ah tan magaalada bartankeeda marta ugu muhiimsan ugu mashquulsan gaadiidka waaweyni maraan waddadaas oo dib u habeyn lagu sameeyey iyo dayactir laga dhigay waddo laami ah oo maxaa la yihahdaa asfalti ah lagana ilaaliyey in loo sameeyo kadhadaha maadaama buuqeeda iyo saxmadeedu ay aad u tiro badan yihiin kadhaduna ay abuuraan saxmad badan kadib waxaa dhacday bajaajtu inay waddadaasi sharci darraa u isticmaashay iyagoon loo ogolayn gaadiidkii ka shaqayn jiray ay ka saareen oo ah basaska kuwii ka shaqayn jiray washington oo ahaa balbalooyinkana ay meeshii ka saareen iyagiina ay fawdo noqdeen oo tarihii loogu talagalay midba inay maalin shaqaysto a iyo b day ay ka boodeen ay badiyeen shilalkii iyo dhibaatadii magaalada dhexdeeda ahayd ay kordhiyeen jaamkii sida awgeed golaha deegaanku waxay go-aan ku gaareen in magaalada waddada dhexe laga joojiyo waddooyin gaara oo loo asteeyey oo ay garanayaan oo ay hore u isticmaali jireen ay isticmaalaan kadibna guddiga amniga gobolka ayaa go-aankaasoo kale soo saaray waxaan samaynay wacyigelin muddaanu la shiraynay guddiga bajaajleyda oo guddoomiyadu hadda nala joogo iyo bajaajta dadka haysta wacyigelin baan u samaynay idaacadahan uga gudbinay makarafoonaan ugu sheegnay si toosana waa ula fadhiisanay waxaanu nihi waddadaa iska daaya arrintaasi waa suurtoobi weyday maanta ayaa waxaa bilowday howlgal ay iska kaashanayaan degmada taliska ciidanka booliska oo taliyaha qaybta joogo taraafikada iyo maxaa la yihahdaa dhammaan maaragtay dadweynaha oo lagu ururinayo cid allaale ciddii xadgudub soo samaysa haddaba waxaan halkan uga sheegaynaa bajaajta maanta laga bilaabo looma ogola laamiga weyn looma ogola laamiyadii loo xadeeyey waddooyinkii loogu talagalay iyo meelihii ay ka shaqayn jireen ayaa la rabaa inay ka shaqeeyaan haddii rabbiin habeen iyo maalin howlgalkani wuu soconayaa cid allaale ciddii lagu qabtana tallaabo sharciya laga qaadaya haddii rabbiidmo waxaa kaloo intaa dheer taarikada waxay ku xirtaan horay ama way ka furaan baabuurkii aan taarika lahayn lambarka dowladda hoose ee dhinaca kaga buufsan lahayn baabuurkaa waxaa loo aqoonsanayaa baabuur loogu talagalay in dembi lagu galo kadibna isaga si gaara oo ka duwan kuwa kale ayaa loola xisaabtamaya haddii rabbiid baabuurka waxaa la rabaa taarikadu inay gadaal kaga xiran tahay horeyna kaga xiran tahay waxaa la rabaa in lambarkii dowladda hoose ee uu kaga jiro maxaa la yidhaahdaa blka iyo maalinka uu shaqada leeyahay laga garanayayna in dheeggiisa laga helo haddii labadaa laga waayo baabuurkaasi waxaa loo qaadanayaa baabuur kale oo loogu talagalay dembi in lagu galo si gaara ayaana loo baarayaa tallaabada ku habboon baana laga qaadayaa ganaax uusan mar dambe ugu noqonna waa lagu dhufanayaa haddii rabbiin waxaan kaloo rabnaa annagoo la kaashanayna wasaaradda howlaha guud taliska ciidanka taraafikada in loo sameeyo laysimadii ay ku shaqayn lahaayeen baabuurtan qofka waa loo gadaa hore u kaxaystaa marka ugu horreysaba shil buu ka bilaabaya sida taliyaha taraafikadu hadda sheegay maalin walba saddex shil oo ay sababaan cidi ku dhimato cidi ku dhaawacanto ama hantii ku burburto ayaa dhacda wax loo dulqaadan karayo maaha waxaa la rabaa marka inay dadkani noqdeen dad mas-uuliyiina mas-uuliyadooda qaata nidaamka mara sharcigooda uu dhammaystiran yahay gaari loo gataa waa fududahay sida wiil loogu dhiibaana waa fududahay sida macaysh looga doonana waa fududahay laakiin waxaa ka daran gaari yaroo agaday oo bajaaj ah oo wiil yaraa u dhiibtay oo saddex qof soo dilay ama saddex dhaawacay waxay la mid tahay waxaa raadinaysay wax ka daran inaad tuurta ku qaaday waa qofkii mas-uulka ahaa oo gaarigan soo gaday wey qodobka raacayo labaynaya wuxuu yahay nimaan darawal ahayn oo laysin lahayn oo waddada jidkeeda garanayn haddii la yidhi maandhow magaalada iskaga celi faa'iida lagama raadin qofkaasu khasaaru raadiyey bulshada arrintaas mas-uuliyadda ku kacday waxaan leenahay khasaaraa raadis maxaa u dameeyey baa leeyay shilalka hadda sida meesha ku cad waxaa u dameeyey nin odaya oo gaari saaran oo dusha laga maray oo dhintay
وبجاتو خلط كلاه وحودم يهوي يلبع عياله ولقوه جوين وقبل يودم يساكر لها وحلاق هذا عرما لاق هذا ولقوه جوينه وحودم يساسو كلانين هذا أنت دش كمرتي ندعو العيمش كل أنت محيطها سو مركز سوابيس نلاش كوجي تام محيطها إني مش مركز مركز إنت ما عدو بلشوي إنا فائدة كذون أنت بروح أكرر تمس عقاب أكرر تمس مركز شرعية دلالة أنت أسمع عقاب أكرر تمس مرحلة كستو أخرى والجودي وحنساء كأيدينا قان كيو قدمي والجوكتين دونه وأنا لقلا بلا بين دونه كو وحال ربع جدات كلا أستي أو دولة دهوس إطراف كده أستي سي ماشي لقى قد بيو جد كلا مرة يو إلا مرة نكه فرصة وسيسو إنه سيسو قيستوا فرصة الله بعد وحنا نقولان دونين ننسو مرة ملك مجال ده ومحلية هذا بابور كان بجار ده هنا لقى أخماهي ما يكو حجيري جناح ما هي جناح مركو ده ما ده ولا قلوا ريجي دولة ده لو ريجي ما هو يا رني سابتا قفك الله بشيل أما صدحش اللي جد وانجلي وملك اللي جوقبته جنا إحنا وما هرين وحكنا وما هرين وين جارك اللي جلوري ده وحنو باقي نادت كحنتيد عليه إني أمامير ترعان شرعيات أو ترافق كي تردوس هديك على أنا جبوليش بعنا وفلين شرعيات على مري ولا جلوري دي إن على قاع بلين وشيك غضب كلا صدحه دوحيه وحتشوقي جونا إذا جاروا oo shaqada ma shaqo kale qaban ninkii hadhow isla ashuur baa la doonay iyo xaga laade wax kale ba ka shaqeynmaya shaqadoodu waxay noqon doontaa booliska kamida oo qayb ka mid ah dawladda hoose ay la socon doonto baabuurka wadada khaldan maraya shaqadoodu waxay noqon doontaa iyaga inay ilaaliyaan